kangaye at iya gor gabar yo kukule garap isi ani godo maye qalbi kudun asho haga bine kurman naqo ani gab samaye salaamu walaal wallahi billahi codkaaga waa la dhacay cod iyo muhayn ilaahay baa kugu manaystay baala cod macaan marka walaal codka xabuubka ilaahay kugu manaystay ayaa kugu mahadcelinaya waa ku hambalyanaya hambalyada darteed haba makuu sii karayamahadsantahay dadka jaanibkaana uma dhawaado may waxaa hubix iska dhaaf magacaygu waa raaj raaj hosen baa la yiraahdaa maysi baa la yiraahdaa maysi beel run ahaantii aad baa ula dhacay qaabkaad u heesaysa adigu qof ayuu soo xasuusiya aniga run ahaantii aan muddo badan saaxiib aan jirnay oo jacaylkayga ahayd qaabkaas aad u heesaysa ayay soo xasuusiya aniga codkaaga markaan maqlayna dareen ayaa igalay hadday codkaaga noqoto qaabkaad u heesayso qaabkaad u taagan tahay macnahayadii bartaa taagan baa la moodaa waan ka xumahay oo waaye gabadhaasi waxaa la oran jiray gabadhaas siyeera siyeera jacaylkayga ayay ahayd nolosheeda oo dhan ayay ahayd gabadhaasi run ahaantii waxaa doonayay codkaaga markaan maqlay inaan kula hadlo markii hore laakiinse hadda ayaan jaan isuu helay adoo raaliya mayla soo hadli kartaa lambarkaaga may siin karaysaa iga raalli ahaw taas ma samayn karo laakiin kaagaysi okay waayahay laakiinse qalinba maahay maxaan kuugu qorahaya iska dhaafanaa maskaxda ku qabanaya waayahay 09466 ma qaybtay lambarkii waa intaas 09466 haa sax waa ku baryay walaal anaa kusoo qaraaxay soo qaraaxaysaa waa ballan waa ku baryay ila soo hadal codkaaga ayaan u baahanay waxaan rabaa inaad dareen niyadda igu degta aniga codkaaga markaan maqlo okay waa yahay ballan waa ballan anaa kusoo qaraaxay saasaa ku sugaya khayr bal isku ogna okay ila soo hadal telefoonka kaa sugaya miyaad soo bixi kartaa Oh, boy.
فراج محاك هو دقا حمد انا سميني سيد سيدي بابا هورتي سوحان ايقو سمين كرتا انيقا ابتدي ذي انيقا با مركز اقبير احوم تلايفان هورتي ذكو ويديني سمحاد عراج تن محمل كرا وادا عايسا حقيقة تانيقا وادا عايسا عايدا ذا نو محمل لحمل كرايو محاني قاد كرايسا دقيقة قاد واحد سيسا محاك لا دقيقة قاد كرتا قريه ويحاد سيقا قاد انيقا هدا دونتو ولي اقوم بايقوكا اللابان انيقو سيداد مو سميه ina ta kalaafka ka ciyaarsaad igu adeeyneysa anigu waa jacayl gabadhaana barto way waxay soo xusuusineysa nolosheydii hore waxay xusuusineysa siyaara ficilan lahayd halkay iga tala gabadhaas inaad ogaato war aniga hayga shakiin gabadhaas yarimaha daraaj iga xir war yaa ku dhag gabadhaas laantayda nolosheyda ma noolaan kartid ha warun ma noolaan kari adiga anay khasbay runta aniga igaraan la qowlaal waan ka xumahay raaj ma waxaa ka wada inaanu jecelkaaga heli karin aniga xataa hadday dhimato siyaara anigu sidaa kumaan oran sidaa kama wada hadalkayga waxaa kaliya u baahanay waqti yaru bes waqti yaru nisi aniga walaal wax waliba waa hagaagayaan ha aniga huba oo ku ballan qaaday taa walaal هاي مان حقاد صحت ايشك حقاد تقيسا ان دابي سيارة ولا شيت ايان كبالا قادينا لابي حسو يريبي مركا يدا ايانو تقي انو رتي مركا هالكا سانو سي سعدا واسح ويان دي هيركا سي قلبي اقاد ياد بيقول ديري هنو يكوكو مرين بني ووكس دي واردين كبراني وانو لا شيد ولا شيد وانا فهم الكلية دوني دا كايا غانا يانو وحيلان دارتي كبري دراد دي لو ديلاني قمات فهمي وحبب بو بوكو سيدي وحن الله شادي واتي عني قطرتي ما ودبت ولا شيد وين الالي وواجب الله شادي وير روح دي تعال هير آخر دي يوبهن وين الله قبصة تابان هنا لعق باش غير نسا بيون سيما تشوكتا دولار خيسال قولي دبتا غي نقاد داد دو حن سكيل لون يو بوكو سيدي حسوس نان لا غيا مايا ان سين وحكو بشرحة وروح كالي وادران تعال لكن محن كاقل شيء قادو دران كتعال كا خبرت بو ملي دران بما تقاليد محان كاقل شيء ادو ما فهميسيد ماركو تعالكو كيولا اياد فهمي دونتا لكي سي انا قادو حبي فهميسيد قفكا كما مار مكريا حتى عطي دماتي يدرا وين العاوية ولا شهد الى سعو صاحب تعالكا اوكي باي رغبت دق قلبان كولي لعق باش غين ساتي تعال كشي كاين سر غير اخرات اقبح runtii waxaad i xasuusay qof aad igu dheeraa markaan codkaaga maqlay iyada ayaan wadaba inay ag joogto qaabkaad u heesayso qaabkaad u dhaqmayso codkaaga xaqiiqatan waxay soo xusay qoftaan jecla oo ahay qof nolosheyda aad ugu dheer oo aana weligay allahay ilaabi karin wax kasta haddii ay dhacaan aad baan uga xumahay walaal laakiin si waaye gabadhaad ka hadlaysaa magaceedu waxa uu ahaa siyaara noloshayda ayay ahayd iyadu olay muulaabe
هونكو قناعدة تهي ناوحة تهي ناكتا إذفت درنيدو كهريوي دي جعيل كيغ لدفردكي هونكو قيميني يعنيغو لكن سمركة دنبوت قرقيغة تمادو وحن كنتو سيدا ناوحة نلاش هذا كقوام مايسو ناوحة كرباش الله محايس كتهدين وحا تهي بحال حنو بلا أبالة سيدا سيلاها اللي سانيغو لعكو قرش قريا ديغا نايا زيارة ودخل دانتا يا ديغو مغا حيقوا ميسي M-A-R-C-Y ميسي ولا يرادا نايا ملا سعطا اديغا قو حاجة ايا كديري نيسا لكن ترقى ايا اسكاقا هيا نفتينا كاقادا ديغا ادى إليه هيبا نفتا قادا ديغو حما قادي كرتدا بح بح نايا قرقا ايداف بح نا قرقا ايداف نايا عند هذا قاوحو فنتي وحا قليسا قلد وين نو عاقو كلما بوناكسن أبال إن لوغلو ما تقانا وحان كوضو ولي وحا هيستا جانس ما تقانا وحان كاربو كلي يوينا كفوغا تاجعيل كي قراج وانو لو شيدا سرت دحذاننا إلالي هادا سمي ويدو شاكادا دي نو لشادان هالكسن كسو أفجرايا نصيب وناكسن مرمعون تابان سر والله درق بيكو بحثتي هاي دابي هاي سكورة لك سوما ولا لراج انت نسبرتا وانا درتي ميسي ميسي كانو الراج برشو ناكسن ورلابات داني قوى فرحات بيتاي رتي قوى فرح سناي وريا دو يدو دويني يركور نسمع الله وات كل ميسا لكن أنا محلوه يساعدوكو إنا ذارتي بي مكيغة شاكينيسي إن رونتي بحيكو داعي سيارة رونتي شاكا باسي نوا وحلقو أغويو جعيل كاقو دي ماتي سوماها وانو غاي جعيل كدبتي ناذرتي كو قبتي رونتي وحي هيد مرحومة دقف هناك سنو قلب حب حبا إلهي قبرها ونورية آمين وحكستو إذن كساب سنان بدحدينا مري ولا إشيكي آد بانا دقو مهات سنتهي دقو وحكستا لكن سي وحن كوغولا تانين لها عاديغا إناد فاميل كانسكا كديراتو جبادا ناديغا كوغولا مان واشي دامد وضطا ونهي شايدانكا أملا سعوطا روتي قابكا عاد وحال دي سياد إريغا وليد عادوغو إيه وليب السيدوكالا عادكاغو
wuxuu aad ii soo xasuusinayaa siyera. iminkana ma waxaad keentay iyadayd soo xasuusinaysay filimaanta? War waxaan ku dhaa adigoo raalliya. Adigoo raalliya weliba ka fogow guriga. Ee familkayga gurigooda kama fogaan karaya anigu. Siyera dhab baan u jeclaa. Ma fahantay? Wax kastoo iyada farxad geliyana waa samaynaya anigu. Waajibkay saarana waxa weeyaan inaan dhaaf dar yeeloo ilaaliyo. Waa samaynaya cid kala tashan maayo. Iska dambaysa adan xitaa joojin karay aniga. Istaji walaal Raaj, istaji walaal Raaj. Adna maysa istaji walaal. Dhaabi dibaddaan kugu sugay anigu, okay? Waay walaal. Raaj, maxaa kugu dhacay? Waa fiicanahay anigu. Xun baan dareemay. Aad baan ugu farxay markaan ku arkay adigoo faraxsan. Uma malaynayna arrintaas ayna sabab u tahay. Maskaxdaada deji walaal waa ku sidee? Waan ka xumahay. Waan la socday iga raali aha walaal. Haddaan farxad dareemaad uma nafisaysaa. Ma ku farxaysaa adigu walaal? Waa mahadsantay walaal. Aan ku weydiiyey maxaa warwarkan kugu beeray? Waa siyera. Aad ayaan u jeclaa siyera. Nolosheeda iyada dabadeed weligeed ma hagaagsanaanayso. Weligeed lagama yaabana sidii noqoto. Igaam walaal odigoo isiise. Walaal waa ku baryahay ooyo. Nolosheeda caay kaa noqotay. Nolosheeda ayay badbaadisay. Anigoo sii dhimanay ayay badbaadisay iyadu. Meeshaas socda ayay ahayd. Waxay ahayd qoftii kali ahayd ay badbaadisay aniga. Oo kaasi xagaan ku maqlaa markay iyaday baahnayd aniga. Waxba waan u tiri geri waaye. Kaa dambi kumaan lahayn. Adigu kumaa dilin iyadade. Waan ogahay. Laakiinse waxay dhimatay iyadoo si dhabay jeclo qalbiga ku jirta. Iyada ayay dooratay aniga. Way jeclaana waan jeclaa. Waqtigan aan joognay imika. Iska ilow jacaylka. Qofkan aad u doonan tahay adigu. Maxaad iskaga ilaabi weyday adigu? Baabkan siyaara iyo nolosheeda adigu maxaad laabtaada uga saari weyday? Maxaa yeelay, siyaara mar labaad ma soo noqonayso. Way akhriysatay iyadu. Waxaa ka tegaysaa adigu? Qof baa halkaa dibaddaygu sugaya. Oo maysi diin ma joogtaa? Ma iyadu way noqotay. Ma halkii baa ku noqotay? Yaddaa ciyaarta. Oo goormay tagtay iyadu? Saakii tagtay iyadu. Waari dhabtana waa ila yaroo waalana ka waran. Waa maxay ugu sheegay inay tegayso? Waa ay lambarkeeda isii aniga. Alla, waan ka xumahay. Waxaan uga ballan qaaday inaan lambarka adiga ku siinin. Waxay tiri isagaan ka fogaanaya. Mana garanayna sababta. Saas igu tiri walaal iga raan noqo waan ka xumahay. Okay, waaye marka allahdaas u sheegayna halka joogaya. Way heena u sheegay. Waa maadsanta la baay. Hay nabadgelyo.
much. Bye bye. Drops of love. Oh, drops of love. ما aragta wuxuu ku jeelihay maxaad runta ugu sheeg laadahay inta aad qarinaysay magaalada isku yareenaysay u sheeg walaal aad kan ka yeelaadaba maxaa sameeya adduunkan maxaan ka yeelaadaba maxaa sameeya waakaase maan isdulaa walaal wada garanayaan ugu seen isku bedela ma mar kale uu maan dhaadaa iyadii maan istajula amsula bas amma codkayga weyaan tani waxaan galabsaday isaga waxaan sameeyaa halow lili habeesiga hurda walaal hadhow ma ku soo celin karaysaa doraaliya anaa u sheegay fariintaada waaye walaal okay
Sierra